waxa uu maalmihii u dambeeyey si weyn u soo kordhayay awoodda milatariga Ruushka oo uu adeegsan doono hub nukleera oo inay tahay fooda meesha baarkeeda. Warka soo baxay aqalka Kremlinka ee waddanka Ruushka ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba dowladda waddanka Ruushka ay awood u leedahay in wax ka yar 10 daqiiqo ay ku baabi'iso guud ahaan waddanka UK. Hanjabaadan waa tii ugu cuslayd oo ka soo baxda xafiiska laga maamulo waddanka Ruushka, waxaana ay warbaahinta Ruushku si gaara warbaahinta ay dowladda maamusho lagu daabacay warkan oo sidan u dhigan: haddii dowladda Ingiriisku ay ismoodayso dal awood leh oo Ruushka luudayn kara, taasi waa riyam malameed. Haddii aan go'aan ku gaarno gebi ahaanba Ingiriisku, waxaan ku baabi'in karnaa wax ka yar 10 daqiiqo, ayuu lagu yiri warka soo baxay aqalka Kremlinka ee waddanka Ruushka. Taasina waa albaab kale oo furi kara degdeg dagaal saddexaad oo dunida ugu dhaca haddii tilaabo ama muranka uu sii dheeraado. Dowladda UK hadalkani kamaana jawaabin. Carada cirka isku sii shareeraysa ee ka imaanaysa dhinaca Ruushka ayay sababteedu leeyihiin xoghayaha difaaca ee waddanka UK iyo madaxa sirdoonka M16, waana dalka Ingiriiska ayay arrintu ugu horreynba ka imaanaysaa. Ruushku waxa uu sheegay in UK ay Moscow ku hayso daandaansi aad u fuulxun oo aan la garanayn halka uu ka yimid. Hayeeshe, waxa uu sheegay haddii handadaada Raashiya loo jiidinayo iyo hubka xoogga leh Ukraine lagu daabulayo la hakin waayaa, taasi ay dhali doonto buu yiri, ama ay soo degdegi doonto tallaabada xaqa ah ee Moscow ka timid. Dowladaha reer galbeedka Mareykanka iyo ururka NATO-na arrintani si dhowgumaana jawaabin. Dhowaanahanba madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku hanjabayay in uu ku cilbixi doono hubka nukleerka, haddana ay diyaar yihiin ciidamadiisa adeegsiga u diyaarka haddii dagaal uu qarxo. Laga soo bilaabo 2013 waxaa marba marka ka dambeysa cirka isku shareerayay dagaalada afka ee u dhexeeya dalalka Ruushka iyo waddanka Ingiriiska, waxaana ay ugu sii xumeyd 2019-2020 markii basaas labada dhinac u shaqayn jiray waa Ingiriiska iyo Moscow ay markaasi dishay xukuumadda Ruushka. Sirdoonkeeda ayaana ninkaasi oo Sergey la oran jiray ku khaarijiyey gudaha waddanka Ingiriiska. Tan iyo wixii markaasi ka dambeeyna waxaa bilowday argoosi siyaasadeed iyo cuqduda aad u fog oo ay adag tahay in la cafiyo mooye in la ilaawo. Hadda waxa ay dowladda Ingiriiska ay sheegtay mar walbana ay ku baaqday in dowladda Ruushka la maxkamadayo si gaara madaxda ugu sarreysa, waxaana ay maxkamadda cadaaladda adduunka dhowr mar ay ugu baaqday UK tallaabo dhinaca xeerka oo laga qaado waddanka Ruushka. Intaasoo dhan Moscow sheedda ayay ka daawanaysay muuqaalo jawaabahan inta badan kamaanay bixin. Haddii dowladda Ingiriiska oo laftirkeedu aanan dab yarshadaynin, sababtuna waxa weeye iyadoo qudheedu waxay haysataa ugu yaraantii 200 oo madaxyada hubka nukleerka, sidaasi daraaddeed ma aha dal Afrikada Madow ku yaala oo reer galbeedku ay canaananayaan. Ruushka laftirkiisuna waxa uu qorshaha ku darsanayaa in tallaabo adag laga qaadi doono qudhiisa isdifaacid iyo sidoo kale cadow iska tirin ha joogte, isaguna dalkiisa 4 birjaha uu imaan doono gantaalo. Laakiin hadda dagaalkii saddexaad ee adduunka ayay dalalka Mareykanka iyo kuwa ugu tunkaroon isku dayayaan in ay baajiyaan, laakiin hal hadal oo qura oo caro weyn dhaliyay ayaa laga yaabaa in duniduba ay u rugmato. Ingiriisku waxa uu Ruushka hadda kahor ku tilmaamay si gaara ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa dugaag dadka cunaya ku tilmaamay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin.
taasi waxay si weyn uga xanaajisay ruushka dagaalka dalka Ukraine markaas waa uu sii socday weliba waxay ahayd maalmihii ugu horreeyay. Johnson ayaa booqasho ku tagay magaalada la yiraahdo Kiev ee xarunta u ah waddanka Ukraine, markaasina waxa uu mar labaad ku celiyey in wixii uu Ukraine ku soo arkay ay ahaayeen waxaan tilmaan laga bixin karin. Hadda hanjabaadda ka imaanaysa ee dowladda Ruushka iyo marka la eego xaaladda dagaal ee dalka Ukraine iyo ciidamada Moscow oo hadda bedelay gebi ahaanba taatikadii dagaalka ayaa qiyaasta ku darsan kartaa in xasilooni aanay dunida ka jirin. Jarmalka ra-iisul wasaareheeda oo aanay istaraatiijiyad ahaan si weyn isugu wanaagsanayn ayaa Ruushka dhowr mar telefoon kula hadlay, gacantaad gooyi weyda waa la dhunkadaayay khudbaddaas iyo telefoonkaasi buu ay u muuqdeen. Waxaana dowladda Ruushku waa sheegtay in mar walba ay diyaar u tahay nabadda caalamka, ay yeeshee dalalka reer galbeedku ay muhiimadda saaraan sidii wadahadallo iyo cid walba loo dhageysan lahaa. Hadda waxa ay warbaahinta caalamiga si weyn u daabacayaan jawaabta ka imaan karta dowladda Ingiriiska ee ku saabsan hadalka madaxweyne Vladimir Putin. Putin waxa uu markii saddexaad ku hanjabayaa dunida reer galbeedka iyo caalamkan uu ku walwalgelinayaa in uu adeegsan doono hubka nukleerka. Hubkan ayaa ah midka ugu halista badan ilaa iyo hadda caalamka ka jira. Marka laga reebo hub dhowaantan ay soo bandhigtay dowladda Ruushka oo ay ku sheegtay in nukleerka buu yahay iqarso oo uu boqol mar ka shar badan yahay. Si kastaba ha ahaatee, dagaal saddexaad oo dunidu ka qarxaa cidina dangaara uguma jirto, waxaase dalka Ukraine oo isagu furu u noqonaya ama u noqday haddii dagaal saddexaad qarxo ayaa isaguna ay u badan tahay in carada Moscow ay ciidda ku darto. Sababtu ay ilaa iyo hadda dowladda Ruushku aanay u adeegsanayna hubkeeda nukleerka ayaa ah in wadahadallada iyo istaraatiijiyadda siyaasadeed weli ay yihiin kuwa meel macquule maraya. Dhowr dalabaad oo Moscow ay soo jeedisay ayay reer galbeedku u dhegan nuglaadeen. Hadda waxaa kala fogaaday maraakiibtii labada dhinac ee badda madow joogtay. Maraykanku waxa uu danaynayaa in Ruushka aanba dagaal lagu qaadin laha yeeshe ciqaab dhinaca ganacsiga iyo nolosha la mariyo. Si ugu dambeyntii shacabka Ruushka inta ay kacaan ay ugu mudaharaadaan madaxweynaha waddanka Ruushka Mr. Putin oo ah ninka ugu muddida dheer ee maamulaya dhulweynaha Raashiya loo yaqaano. Hadda warar kala duwan oo soo baxaya ayaa sheegaya in lagu qancinayo dalalka caalamka si gaara Ruushka iyo dalka Ingiriiska iyo kuwa la midka in ay ka feejignaadaan hadallada xanafti leh kicinta abuuri kara, kuwaas oo dhibaato ku noqon kara nabadda caalamka ee imika hawada sabaynaysa.